wasiirka amniga dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed munaasabadaas oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho qodobreedkaasina waxa ay eegay wariyahayaga maxamed nuur maxamed shariifka taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed general abdulhakeem daahir saciid saciid ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sareegaas maxamed sheekh xasan xamud munaasabada xil wareejinta waxaa goob joog ahaa wasiirka wasaaradda amniga maxamed abuukar islaaw ducale ugu horeen wasiirka wasaaradda amniga markuu gaaray dugsiga general kaaye waxa uu salaam ka qaatay bambeeyda iyo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya labada taliye ayaa kala saxiixday warqadii ee xilka ku kala wareegayeen kadib waxa bilowday xaflada kooxda heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa goobta ku soo bandhigay heesa ka hadlaya booliska iyo aqoonta waxaa la gaaray qodobadii munaasabada taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sareegaas maxamed sheekh xasan xamud ayaa sheegay in xilka uu yahay meerto marba qofkii uu rabbi u qoro uu qabanayo waxaan rabaa inaan dul istaago waxyaalaha ugu muhiimsan markii aan halkan imaanay aan qabannay oo ay ugu horeysay 1 Agoosto markii aan bilaawnay inaan la dagaalanno yaani qorista qoris la'aanta la dagaalanka qoris la'aanta iyo aqris la'aanta farta Soomaaliga runtii oo ay bilaabatay laga soo bilaabo darajo hoose ilaa darajo sare in qof walba uu iska hagaaji inuu farta Soomaaliyeed uu barto uu qoro uu asagu dhashay General Abdulhakeem Daahir Saciid Saciid taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa u mahadceliyay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuuna ka dalbaday taliyaha iyo taliyashii hore ee ciidanka booliska iyo dhammaan ciidamada booliska in ay la shaqeeyaan si uu guto waajibkiisa qaran waxaan ku dadaalaynaa dhammaan dalka inaan gaarsino booliska adduunku siduu u dhisan yahay qaab ahaanna si casri aan u dhisno oo laba nooc ah waafajinana duruufta iyo qaabka booliisku ula shaqeyn karo shacabka booliisku wuxuu la shaqeeyaa shacabka wuxuuna u adeegaa shacabka waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta qaranka in xilliyada siyaasiga muddadoodu waqtigu ku kooban yahay ay arkaan aysan arkin laakiin booliisku maalin iyo habeen waxay hortaageen shacabka wasiirka wasaaradda amniga maxamed abuukar islaaw ducale ayaa gabagabadii sheegay in taliye xamuud uu wax ka qabtay dhismaha ciidanka taliyaha cusubna laga doonayo halka ay joogto inuu ka sii ambaqaado waxaa maanta sharaf ah inaan ka soo qayb galo taariikhdan oo ka mid ah taariikhda wadanka Soomaalida aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo waxaan marka hore mahadcelin usoo jeedinayaa taliyihii hore maxamed sheekh xamud saaxiibkay oo aad u jeedaan heerka uu soo gaarsiiyey soomaalidu waxay tiraahdaa sabar muuqa su-aal ka dhan waa u wada jeednaa waanu mahadcelinayaa aad iyo aad meesha uu ka soo qaaday waa la socday inta badan waa la shaqeyn jiray aadaan ugu faraxsanahay asagii iyo ku-xigeenadiisa aadaan ugu mahadcelinaa arrintaas محمد نور محمد شريفك وارباهين تقرنك مقدشو